doorashada sanadkan dhacayso horta waa doorashadii labaad ee dhacdo intii wadanka uu qaatay hanaanka federaalka ku meel gaarkii uu ka baxay tilaabadii saddexaad aan hadda u gudbaynaa markaan oo aan rajaynayno wadanka inuu doorasho galo marka doorashadan waxay iiga dhigan tahay milestone ama guul weyn oo wadanka uu gaaray in doorashada ay waqtigeeda ku qabsoonto yaan ku rajaynahay haddii fursad la siiyana wax badan bay qaban karaan dhalinyarada jiyo cusuban in ay oo dhalinyarada inay soo bixi doonaan markaad fiiriso dhaqdhaqaaqyada sida hadda muuqato dadka macnaha hanka siyaasadeed leh dhalinyaro badan baa ka dhex muuqata dhalinyaradaasna waxaan u rajaynayaa guul laakiin dhalinyarada ahmiyadooda waxay wax taraysaa marka ayaga naftirkood ay marjicooda dib ugu noqdaan cusjileed waa la muraan oo ay bulshada dib ugu soo laabtaan markay guushi gaaraan haddii haddana ay noqdaan kuwa bulshadii fail gareeyo nasiib darro weyn bay noqonaysaa marka waxaan rajaynayaa dhalinyarada waxa laga aaminsan yahay bulshada ay ku rajo weyn tahay in ay ka muuqan doonaan sida la rabana ay macnaha uga soo bixi doonaan hawlahooda aad u rajaynaya bineel karim doorashada sanadkan ka dhalinyaro ahaan waxay aniga iga dhigan tahay oo ay leedahay ahmiyad aad muhiim u ah maxaa yeelay waayo dhalinyarada xiliyadii hore oo kaleeto markay soo sharaxaan laguma dhiirigelin jirin inay ama ka mid noqdaan xildhibaanada ama xilalka kaleeto ha noqoto ruuxaantiina mararka qaar aan isdhihi karo dadka waaweynaada waa laga soo daalay dhalinyarada fursad weyn bay u tahay waan ku bogaadinayaa inay soo sharaxaan siyaasadda ee dhalinyarada sanadkan waxaan isleeyahay aniga inii kulli waxa la dareemayay inay ku soo badaan dhalinyarada door muhiim ah ka qaadanayeen isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka jiro isku xirkii bulshada oo ay sanadadan dambe ee dadka dhalinyarada la qabsanayeen marka si guud wax badan ay ka bedeli karaan wax badan bayna sameyn karaan waxaan isleeyahay fursadaha dhalinyarada inta badan ha loo badiyo way dhici doontaa in dalkan wax badan ka bedelmi doono siyaasadiisa dhalinyarada horta markay ay noqoto ka qayb qaadashada dhalinyarada doorka siyaasadeed ee Soomaaliya caqabado badan baa ku gudboon kow wadanka oo intaas soo sano 30 iyo dhowr sano burbursanaa waa mid dhaqaale dhalinyarada haysato lacagihii la kordhiyay macnaha waa cillad taagan oo 10 kun iyo wax la mid iska bixiya waxa kale oo dhalinyarada hortaagan xoogaa naftirkood oo walaac muujinayso sabab siyaasadeed awgeed in ay jirto macnaha deegaan doorashooyinka kuraastii xoogaa yar burburayso iyo waxyaabo noocaas ba dhalinyarada ku gudban marka caqabadahaas jiraan oo aanan la xaqiri karin awgeed haddii dadaal ay muujiyaan way in ka gudbi karaan haddana dalka marxalado badan oo kala duwan ayuu soo maray waxaan rajaynayaa in aqoonteeda iyo khibradeeda iyo way aragnimada banaanka aan kala imaaday xiriyaha qaxootiga dulqaadka iyo sabarka aan ku soo joogay isbedel dhab ah baan ka sameyn karaa haddii fursad aan u helo waana rajaynayaa rajadeedana muxuu insha Allah haweenka Soomaaliyeed caqabado aad u badan baa ku horgudban sida waxa ku horgudban oo kaleeto in la dhaha kuraas waxaad leedihiin kuraasewil adinka iska leh oo aan la siinin waxa kaleeto ku horgudban inay xilalka qaar la dhaha haween uma tartami karaan ama ma qaban karaan la dhaha ayadoo haddana aan ka dhirgsanahay xiliyadii adkaa in haweenka dalka ay soo samata bixiyeen haddana aan ka dhirgsanahay haweenka inay ragga ka aamin badan yihiin oo waxa ku horgudban dhalinyarada inta badan odayaasha oo xilal kala duwan soo qabtay xilalkiina u macaanaade kursiga la fiirinaya marka caqabada taagan waa taas sida ay ku heli lahaayeen horta qoondadooda saxda ah taasna waxay u baahan tahay waxyaabo aad muhiim u ah in laga gorfeeyo in la iswaraysto